salfadhigii labaad kulankiisii koobaad oo maanta mudanayaasha baarlamaanka ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ayaa ajanduhu wuxuu ahaa hadal jeedinta gudoomiyaha golaha shacabka dib u eegista miisaaniyadda waxaana kulanka maanta shir gudoominayay gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka mahad cabdalla cawad qodobad dheer oo dhinacyo badan taabanayso oo halkaas uu ka jeediyay gudoomiye ku xigeenka labaad mahad cabdalla cawad ayuu kaga hadlay arrimo la xiriira riwaayad kooxda heegan ay ku soo bandhigeen furitaanka baarlamaanka xarunta iskool buluusiya hadal uu ka jeediyey shuqnuur baaruud gurxan xarunta iskool buluusiya oo uu kaga hadlay ciddii mooshin keentay inay gurigooda ugu geli doonaan wuxuuna ku tilmaamay gudoomiyuhu arrintaasi meel ka dhac laakiin markuu yahay mid laa lus lagu rabo ama qaranka soomaaliyeed lagu dumi ilaahay qadaxiis baan ku dhaaranaynaa maalinta waxaas uu aan aragno hadda dadku waxay ku sheekaystaan cadowga wax soo abaabulay ilaahay magaciis aan ku dhaartay anoo shacabka soomaaliyeed anigi iyo intii lamidoo fakarka ay la qabta kaashanay ciddii dambe oo qaranka runta qabata inaan ugu gelayna meelaha ay joogaan oo garaacay furitaankii kalfadhiga labaad ee golaha shacabka waxa uu ka dhacay xarunta iskoola buliisiya go-aankeeda in halka laga bedelo oo iskoola buliisiya lagu qabto go-aan gudoomku wadaagay ma ahayd anigaa musime gudoomiye ahaa gudoomiyuhuna waa uu maqnaa oo safar buu jiray gudoomiye kuxigeenka koowaadna waxa uu jiray wuxuu jiray arrinkaas iyada ah waxa weeye mas-uuliyaddeeda lama wadaago oo gudoomku dhan ma wadaagaan aniga ayaa go-aamiyey sababo jiray awood furitaanka munaasabaddu waxay ahayd mid oo ballaaran oo waxa weeye xubno badan ay kasoo qayb gelayeen waxaa lagu casuumay xubno yani xubnaha aqalka sare oo dhan baa lagu casuumay waxaa lagu casuumay xubno ka mida dhalibaanadii hore waxaa sidoo kale lagu casuumay mas-uuliyiin madaxda dowlad goboleedyada ah iyo wufuuddooda sidaas awgeed yani meesheedan oo aanan intaas qaadi karin togeed furitaanka kalfadhigii koobaad ama meeshii lagu dhaariyey ama meeshii aanu doorashooyinka madaxweyne ku qabsan jirnay ama meesha aanu u sharaxanay ama kharashka badan u gelinay inaanu doorashadii madaxweyne ee sideedii february aanu qabsanay laftigeeda oo kharash badan oo kharashkii yacni layska qaaday oo madaxda doorashooyinka loola qaaday la geliyey oo imbushiba la geliyey oo la qalabeeyey ay ahayd wax annaga naga baxay waxa weeye meeshaas yani sidaasaan runtii ku fahnay waxa weeye wixii oo khalad ahaaye ka yimidna runtii waxa weeye waxaa yani go-aaniga ah inaan maalimin buuxda aan ka bixiyo wixii ka yimid oo dhan inaan dusha saarto oo anigu aan qaato maadaama aan anigu go-aamiyey inaanu meesheeda aanu ka tagno oo halkaas tagno waxa weeye dadkii oo meeshaas waxyaabaha aan haboonayn ka sheegay ama fanaaniintii iyo ha ahaadaan waxa weeye mas-uuliyaddooda ayaga lama wadaago waxa weeye madaxda heegan waxay ka tirsan tahay booliska qaranka ka tirsan tahay booliska qarankana wasaaradda amniga hoos timaadaa wasaaradda amniguna xukuumad ayay ka tirsan tahay waxa weeye wixii arrinta ku saabsanaa guddiga joogtada ah ayaa runtii shalayto aad iyo aad uga shiray waxa weeye ra-iisul wasaarahana loo yeeray goobteer ay meeshaa ka dhacday wixii oo ahaa yacni responska ama jawaabcelinta ra-iisul wasaaraha waxa weeye mediana waa laga sii daynayaa golaha shacabkana qolada ayay kusoo gaaraysaa oo isugu jirta raaligelin iyo in arrintaas iyada ah dabagal lagu samaynayo iyo inaysan dib u dhici doonin intaba markaa inaa ka hor dhaco runtii ma doonayo waxa weeye yani hadalkii uu jeediyey ra-iisul wasaaruhu ama wixii uu arrintaas iyadaa ka yiri iyadoo hanaan qolaal ah oo uu rekord ka hadhay ayaa golaha
loo soo gudbin doonaa miidiyahana inay waqtiga khata ah ay ka faqadeen waan filayaa. Faadumo Sheekh Cabdulla Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.